gudoonka iyo mudanayaasha iyo saxaafadda dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobka tabarta aan ka hadlayno kulley anuu qodob baan ka soo qaadanaya, qodobkaa laga wada hadlaya weeye leerka aynu wada ognahay ee dadkii wada saameeyey gobollada dalka oo dhan u wada saameeyey leerkaas. Sixirbarar baana lagu gabanaya, manaxayaalbaa dadkii helay, sixirbarar baa lagu gabanayaayo, sixirbarar baa caalamka dhacay baa leeyahay. Sidaynu wada ognahay sixirbararku boqolkiiba 89 ma kordhiyo heerkii 10 dooran laga qaadi jiray, 4-10 dooran baa laga qaaday. Haddii shidaalkii sixirbararka la socdo oo shidaalkii ay wax fuuleen oo ay leeyihin wax waa na fuulay, dee 10-kii dooran 4-10 dooran ma fuuli karaan. Waxaan leenahay manaxayaal wey dadka leerka haysta, dadka u tura shacabka baan leenahay. Shacabku waxay haystaan ma jirta ay, waayo dan yarta 10-ka dollar bixin jirta 28 dollar keena iskama bixin karaan, dabna dib loogu noqon maayo la shito. Wasaaradda arrimaha guduhu go'aan bay ka soo saartay, go'aankii wax ka fulay ilaa saacadan ma haynaayo. Haddii uusan soo socontay dadka leerka lacagti baa laga qaadaya, leerkuna waa laba jibaaran yahay. 10-kii dollar saa aynu sheegnay 4-10 dollar baa laga qaaday. Waxaa leeyahay warda wax macquula oo sixirbarka la socda, oo haddii shirkadihii leer ay shidanayaan oo ay leeyihiin shidaal baan ugu baxaya, dee wax macquula ummadda saara. Waxaan macquul ahayn dee wax ii soconaya maaha, ummadduna ma awoodi karto. Dan yar weeye dadkani sixirbarka aasheetee baa haysta, idinkoo ganacsiyaala baad sixirbarka ka cararaysaan. Ninkan ganacsiga ahayn ee heerkiisu 900 dollar biilka u qaadanayo ama uusan helin maqaama deegaanka ay u leerka keenayaan, waxaan leenahay ummadda u naxa. Number 1, go'aanka xukuumadda ka soo baxay saadada arrimaha gudaha ka soo baxayna sideeda u qaata. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa shirkadihii leerkii dawladdu ay lahayd la soo celiyo, la'aanu dadkan shirkadahan leerka emaba isu bahoobaya kootada sidii kootada noqday, dadka ba weeshiinayaan. Haddaan la helin leer ummadda ka qabtana oo dawladdu leedahayna oo ay ka baqaan oo ay ogaadaan inaan leerkaan cid koota ku qabsan karahayna, waxa weeye waxbay ka dayn lahayn. Waxaan soo jeedinayaa xukuumadda leerkii dawladda la soo celiyo si dadkani ay wax uga dhacanay. Dadka shacabkaana waxaan leenahay kolley adduunka sixibar baa ka dhacay, sidaa dee wax walba u kordheene. Iminka beerkii 20-ka kun ahaa baa la 30 kun weeye, 10 ku baysaatay 20-ka naga qaadistay, dee 10 ma fuuli karo. Dadkii waxay ku shaqaysanayaan qayb sixibar la yaado. Xabadii nacnacaya 500 waxaa lagu leeyahay waa kun shilin, ma 500 kaa fuuli kartaa? Dadku waxay doonayaan xukuumadduna inay arrintan si mug looga oo tala qaran la yeesho weliba, oo ummadda wax loo jaangooyo oo leeyahay sixibarku hadduu dhacayda sheeg wixii fuuli kara ayaa fuuli kara. Waxaan fuuli kara sheega ma fuuli karaa. Hadday iyagu sayd xor waxay haystaan, ganacsigii hore haystaan, safarkii hore haystaan, bakhaarada yaalla, haashi wax walba yaalla, dabeetana waxaa lagu baasgaraynayaa safarka dambe la soo qaadi doono. Marka ummaddii waxa haysta, ummaddan u naxayn baa haysata wax ka qab. Waxa weeye xukuumadduna la hadashay oo go'aan soo saartay, waxaan leenahay yaan laga daalin dadkane weliba ha lagu kaantaroolo wax xisixir go'aan ha loo sameeyo. Sixibarku wadanka waa saameeyey wixii macquula, de marka ha la saaro shayga hal doolar hadii la saxdo dalba fuulaya, de waynu ololeynaaba. Inagoo mudanayaal aan garanayna leerkii waa sidoo ugu hayso maanta, iyo sayn u bixayno ka qalaadeyna ka warraba ninka dayartay maanta waxba bixin karaan. Wuxuuna dee hadal ma rabaan, ficil bay rabaan. Xukuumadda waxaan u gudbaynaa oo aanu halkan baaq uga dilaynaano arrintan go'aana waad ka soo saarteen, halkiin ayaan laga gaharin. Dadka ilaa gacan bira lagu qabto go'aan loo gooyo, maamul oo guddi loo sameeyo dabagasha, dadka waxa ka diin maayanay.